Hello, hello. مال ونكسن مال ونكسن هلا هيا أصحابي يا أنا وقاد من أولا ذن هاي لا لا هدا إما قليسان بليس ها إيسو قرا بال كان لونج تايم مسو قلين ما نقرني إنان إن إنان أنا هاي إن كلانا كلا قرني إنين مارك فضلا إيسو شيئا هدان كتير هدان هذا الكيغا مقليسان يحدي كلا بال إيسو كلا شيئا يريد بعصر أصحاب تاد بردي سلامي أد بردي سلامي وبحيقن مدو بحال كان منسوق لنا بها كان اسدحيا عبو الليل النقضي مركا مدو وان كم مقنا مركا ما انت عري يرو رنتي أد كنسوني وأحبار ربعينا كهدلو وحان ربعينا كهدلو أرنتن دب عصر يسومالي لان يا ريلي ridiculous ka ah Somaliland anigu I don't garan maayo wallahi waxid nolosha ka damacsan yihiin marna wax leeyeen la aqoonsadaan rabnaayo inaanu dawlad noqonaan rabnaa marna wax leeyeen inaan dawlad noqonaan rabnaayo dal ee istiraafo marna de sidan naciibkan iyo dibkan iyo Soomaali naciibkan mii moodayaan talo inay wax ku helayaan marka runtii arintaas oo xalay wallahi ka seexan waayay xalay fiiriyoogii san daawaday markay sirta ka kor qaadayeen facebookigan waa soo galiyay waxay igu noqotay shocking ninkani waa iska taqaan iska nisi social media isaga jiray oo runtii wuxuu rabay isaga hadlayay oo iska kaftamayay ama you know anigu fan of him ma ihi runtii ma daawado followerskiisa ma ihi waxyaalaha noocaas uu ku hadlayay ama dhaqankiisa runtii dabcasar I don't condone ma ku raacsani waana ka xumaa runtii caruurta yaryar ee wada saacabtumaysa ee wixii uu influence gareynayo ee waxa xunxun ee qaabka daran moodaya inay okay tahay in lagu dhaqmo dhaqna ma aha diinna ma aha runtii anigu aad baan runtii always uga soo horjeeday laakiin sometimes waxaa jira wax bini'aadnimadu ay ku qaadayso oo aan loo dulqaadan karin waa nin weyn weeyaan caruurtiisii dalkiisii buu aaday marka uu hadlay oo Soomaali weyn buu yiri iyo Soomaali weyn sidan ha noqoto baanu u bahdilaynaa u jirdilaynaa u dilaynaa oo u xiraynaa de xaq ma laha ninkan waa nin Mareykana sharci Mareykan uu leeyahay allahan ku dhaartay anaa ugu horeynay qofka ugu horeeya haddaama la iga hormarinba safaaradaha gaarsiiyay arintiisa aanay noqonaysaa fiiriyaashiisii odhan waan dejistay haddaad khasab uga saaraysaan iyo haddana khasab uga saaray ninba firiyeyaashiisi waan dejistay waana tusayaa waxa dadka ku haysaan Soomaaliland waxbaan idin sheegayaa waxaan idin sheegayaa waxa weeyaan never ha filina inaad heshaan aqoonsi allahan ku dhaartay weligiin aqoonsin inaydan helaynin waxaydan u helaynina waa dhaqan xumadiina iyo ashax xumadiina iyo naciibka iyo cuqdada in ku jirta darteed baydan u helaynin ma fahmaysaan qofku markuu dadkii idinla noolaa ee Soomaalina sheeganayay eed u talinayseen ayaad maalin walba dad bahdilaysaan oo qofa waj u haysan jirin oo hal qabiil mooyaane aydan rabinba in qof kaloo bini aadan oo magaalada uu nolol ugu noolaado ya nimcaan buu ahaa shalay waxaad reerkiisa baabi'inayseen waa wiil yaro magaalada ku dhashay cid uga xaq badan male mal jirto oo cid uga xaq badan ma jirto marka haddaad idinku isleedihiin hal isaaq baa tiino hal qabiil baa tihiin qabiilka keliyaana wuxuu rabo magaalada ka sameynaya day idinkunood ku wax la adihiin ogaada haddaba wallaahi baa waxaad wanaag iyo sharaf ku weydeen iyo cisi aydan jiijiid iyo rafaad iyo marba nin aad gangan madax ka saartaan inaan inayda waxba ku helaynin adduunyaduna way idin daawanaysaa wax respectii wanaag idiin hayaana ma jiro ama Soomaali naceeb ha idinka ahaato ama qabiil ha idinka noqoto waxay doontaba ha idinka noqoto you lose the chance of people of Somali people Soomaali cidna uma baahna ayagii baa isdilaya xamar maanta oo dhan xamar waxaan arkaa shalay ka dhacayay ma garatay saasoo tahay
ayaa iyagu ayna uqdada iyo dhibka iyo rafaadka idinku aad qabtaan ayna qabinba warnaantigii waad ogeydeen wixii Soomaaliya ka dhacay yaa iscafiyey kadibna qabiil qabiili qof walba isku sii dilay maxaa un maantoo dhan waana la dilay waagii baa sidana lagu sameeyey kanta aad u haysaan warag noqda kalsooni la'aan baa idin haysa qofka bini aadanka ah sidiisaba wuxuu ku helaa ama sharci ama aqoonsi markuu isagu kalsooni isku qabo ma fahmaysaa idinkii baan kalsooni isku qabin dabca sar maanta horeysiin maxaad lahaydeen kii su-aal weydiiya dabca saro ma moodaysaa inay in soomaali ma la aqoonsan doono dowlad baanu nahay so kulama aha because kalsooni bayna isku qabin ilaa madaxdoodii baa saasa oo qofkii meel ka yimaadaba weydiinaya war makula ta in la aqoonsanayo maxaa lagu aqoonsanayaa naba laguma aqoonsanayo dadka ugu horeeya ee mudaharaadka sameeya haddii eba samaysana ana ugu horeynaya yuhuudda unbaa la sheegayay inay rabaan inay aqoonsadaan yuhuuddana gurlaak wadam any time say rabaan haddii inay aqoonsadaan yaa marka yuhuud mooyaane gaal iyo islaan wax idin aqoonsanaya oo soomaalina ka saaraya ma jiro waxaa la simantihiin budland waxaa la simantihiin jubbaland waxaa la simantihiin galmudug waxaa la simantihiin xamar baa qof walba hoostiisa imaanaya whether you like it or not marka ama dadka baabi'iya ama dadka dila ama qabiil u raadsada wax faa'iido idin taraysa allahan ku dhaartay inaysan jirin marka waxaan leeyahay walaalayaalo intaad ceeb isgaarsiiseen nolosha waaba isgaarsiiseene hayse sii raacsanine odaga yara miskiinka ah iska soo celiya waddankiisana kusoo celiya haddaad dishaanna ogaada inta jug aad u geysateen iyo intaa samaysaanna in maxkamadaha adduunka la insaaray human rightsku idinka daba imaanayaan sababtaa ninkan waa nin sharci leh ma aha masaakiinta sharciyada aan haysanin ee soomaalida joogta ee somaliland ku nool ee sidaad rabtaan ka yeelaysaan dee ma aha ninkan waa nin maraykan oo sharci leh sharcigaana idin qabanaya ma fahmaysaa marka waxaad leenahay soo daaya dabcasar oo nacaybkan iyo rafaadkan iyo silacan aad ku nooshihiin idinkeyba xanuun idinku haysaa ee ka caafimaada ilaahay waxaa idinka baryayaa ilaahay idin ka caafimaad mariyo sababtaa waad xanuunsanaysaan waddan dhan shacabkaa yare masaakiinta mooyaane waa dowlad dhan oo midu midku ka wareersan yahay oo ka hayd iyo dhib rarsan yahay dhahaya madax baa noqonayaa sideed dowlad ku xukumaysaa sidee dadku noqonaysaa warburcaa calankii soomaalidu ka taagan yahay idinkay mardhow idinka dhex qarxaysaa oo idinka dhexdiina ay ka shidmaysaa maalin dhow sababtoo ah sidani cuqubada aad bini aadanka ka guranaysaan iyo cuqubada dadka islaamka ahee masaakiinta ah eed awoodda u sheeganaysaan aad ka guranaysaan allahan ku dhaartay inaydan meel ku gaaraynin taa ogaada idinku cuqubadaasina idinka gurbi dhexdiina hargeysa dhexdeeda iyo burca iyo berberay ka shidmaysaa sababta ilaahay uu arkaa waxa meesha ka socda ma fahmay marka mahmuudina waxaanaad samaynaysaan inaad ku nabadgelaysaan haddaad xaq bini aadan kaga nabadgashaan ood awood u sheegataana ditii ilaahay baydaan kaga nabadgelaynin oo aynan idiin soconaynin marka waxaan idiin sheegayaa soomaalilaane sidan intaad isku dhaaftaan dabcasar dad buu ka dhashay soomaali buu ka dhashay waa nin soomaaliyeed intaa aad ku samayseen idinka deserve garayana ma aha qofka bini aadanka uu hadli kara dabcasar waa innocent ma oranayo dabcasar markiisu ugu horeysayba wuxuu khalad ku lahaa inuu soomaalilan tago inkastoo muuse biixi iyo madaxweynaha qabtay uu khalad ka aaminay uu isyiri waa nin daacad ahoo oo badbaado ku siinaya ama brown intuu idin ahaa habi idinku yimid dee horta waxuu siduu idinka filayay muuna idinka helin runtii aanu idin macaayayo idinma aflagaadaynayo laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa runta ay tahay waxa runta ay tahayna idinkuna weligii in la aqoonsanaan maayo dilka iyo rafaadkii silac dadka aad ku haysaan guryihiinaad ka helaysaan caruurtiinaad ka helaysaan caruurihiinan jaha wareersan ee hargeysa wada taagan iyo meel walba ee dabcasar daba ordayay ee allahan ku dhaartay maanta waxaan aaminsanahay dabcasar dii caag laga soo dhigi lahaa inay aamini lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen calashaan waaba qofkan waaba waxaanu aaminsannaho waa taabanaynaa meel haddii loo dhigo saan arkayba iyagoo thousands ah u daba ordayeen oo lahaayeen sawiraan kula galo ahaanka fiir dadkaasi waxaad arkaysaa caruurtaasi how lack of education ay yihiin how lack of diin ay yihiin because caruur diin haysataa diin ku fiican lagu koriyey oo meel fiican lagu koriyey hadday yihiin waxyaalaha dabcasar uu sameynayo van umayna ahaadeen umana ayna dabaal degeen maqlaysaa haddii waxbarashoiyo cilmih leeyihiinna dee sidaa umay dhaqmeen
marka ma doonayo inaan halkan ku sii dheeraado laakiin waxa idin sheegaya Soomaaliland waad ceebowdeen wallahi waad ceebowdeen waan ka xumahay Soomaaliland ana half Soomaaliland ah aniga family-geyga intaan adduunyada ugu jecelahay ayaa Soomaaliland ah Hargeysaan ku dhashay laakiin sumcad xumada taala iyo ayaan darada taala waa wax runtii laga xumaado qof kasta oo dhig ugu jiro ama qof kastuna dhig ugu jirno Soomaali ahna waa wax runtii aad uga xumaado marka wallahi dadkii Soomaalidii oo dhan wad ku ceebowdeen farmaajo anaga wax ka sheegayna war Soomaali waligeen mid aragteen ya Soomaali miyad aragteen intii halka istaagto maanta oo victimize ah dowladdan oo victim ah haddaba xamar iyo Soomaaliya victim ah dibka idin soo gaaray mid shan jeer ka weyn ayaana soo gaaray ilaa maanta haysta saasay tahay wax uqdad isku qaba iyo wax dib isku qabaatoona ma jirto bagaratayn marka waxaan ilaahay walaalayaal uqdad inta iska saartaan xumaantii dibka iska saartaan oo dadka nabad gelisaan dadka martida magaalada idin ku yimaada ogaada iban diiniyan ayay waxay tahay qofka bini'aadamka martida ku waa in la sharfo oo la soo dhaweeyo laakiin idinku sidaad ku dhaqmaysaan waa wax laga wasuuso aqlina maaha wallahi waxaan ogaaday ragga waaweyn ee Soomaaliland ee madaxda jooga inayna aqal intaa la'eg ayna haysanin waana wax dee shayb ah aqli hadday leeyihiin hadalka yar iyo kalsoonide war qofka bini'aadamku wuxuu ku nool yahay kalsooni qofka duuna kalsooni isku qabin de waxba maaha waa zero rag waaweyn ba halkaa taagan oo kalsooni isku qabino dhahaya u nacay Soomaaliland buu yiri waa sidan Soomaaliya buu sheegtay Soomaaliya inuu ka yimid buu sheegtay so what war adiga kalsooni isku qabinaya kalsooni ku siinaya harto su-aasha waa inaad isweydiisaan adigu kalsooni iskuma qabtide yaa kalsooni ku siinaya walaalo nobody kalsooni ku siinaya ma laha faysal waraabo waxaa kii lahaa cadoon markii la xidhay maxaa loo toogan waa xamar buu tagay gabadh heer bay dhabood buu qabaa 11 caruur ay u leedahay ma kuwa toogto ilaa Soomaaliland ma haya waa gabar Soomaali ka guursaday mid kale waxay idin sheegaya madaxda Soomaaliland oo dhan xamar bisnisyad ku leedihiin meedan ogeyn sidaa sinaayi iyo xaaskiisa iyo kuwan hadda yimid iyo administrationka Soomaaliland oo dhan mid aan Soomaaliya business ku lahayn uu yar yahay waana xaqiiq waana la wada ogyahay miyaydan taa ku fikirin markaa talo idinkiina inaad tiraahdaan waxaanu ku leenahay businessyo qofkii taga ama sheegtana waan dilaynaa waan xidhaynaa war aqligaas wuu ka shaqeeyaa war meedan rag waaweyn ahayn maxaa idinku dhacay haddaba anu waxaan idin sheegayaa Soomaaliland aan intaas aan kaga baxayaa hadal dambe hadal badan iyo breath badan ma rabo inaan ku weysgareeyo laakiin ninkan aad haysataan soo daaya ninkan aad haysataan soo daaya wallahi caruurihiina rafaadka aad marinaysaan guriyihiina aad ka helaysaan ninkan sii daaya Soomaali Maxamedey waxaan walaalayaal idin leeyahay Soomaali meel kasta oo joogto horta inta Mareykanka joogta fadlan waxaan idin leeyahay qofkii u baahan safaaradda telefoonkeedii wixii aniga hayd private hay kula soo xiriiro safaaradda Mareykanka waa in ololo lagu qaadaa waa ninkan videoyadii soo dhan qof walba inuu geeyaa waa inuu ka hadlaa u yiraahdaa ninkan xaq daray dadkani ku haystaan waan Mareykanka sharci leh marka oo bal at least haddii dadkii Soomaalida ahaa ay ka xishoon waayaan bal gaalada ninkana ka soo saartay marka fadlan horta Soomaalitaas aan idin ka tagaya anaana information kadis dad u baahantiin haddii kale waa google garayn kartaan telefoonka safaaradda Mareykanka waad u sheegaysaan haddii marka wixii ay ka qaban karaan ayaga og inkastoo dadkan dad la aqoonsan yahay ayna ahayn oo haddii lala hadlayaan xamar in lagala soo hadlo ay tahay laakiin waxaan isku dayeynaa dadkan inaan adduunaha tusno waxay yihiin inaan adduunaha la tuso been iyo waxay sheegayaan iyo qababax iyo dowlad baanu nahay laakiin at the bottom of their bahalkii guryahooda waxay ku haystaan waa inaan adduunaha tusno taas intaas aanu kaga baxayaa Soomaali dardaarankaas aan kaga tagayaa walaalayaal oo hal mid oo kale ayaa raba inaan ka hadlo arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye arrinta qoomaloodka walaalayaalo wadankeena u degila yahay Soomaali oo quba ku dhacday maalinka maanta dhiig baa daadanaya waxayna ku daadanaysaa dambiga iyo aan moralka badan inagu keensanayno ayay ka degilaadahay
war ilaah baa idin ku dhaashay markaynu sameyno qoomaloodiyadii oo dhan aynu u sacabatano oo dhahana wuu soo baxay waa kane wallaahi nin fiican baa tahay kan oo lof loo saaro oo like loo saaro oo xagga oo cirka la gaarsiiyo maanta heer waxay marayaan isna social media xaaraan ku qabsadaan kalsooni baad geliseen dad baad ka dhigteen war dadka nacdashii ilaahay baa ku socotaa ilaahay qoomalood ma jecla marka dad nacdashii ku socota rag waaweyn oo waxaad arkaysaa u sacabatumaya qoomaloodkii war maxaadna ka khaldan anigu waxaan garan waayay ragga soomaaliya inay bisexualka ku badan yahay iyo in kale sababtoo ah aniga maskaxdayda waxaan gelaynay nin weyn oo soomaaliyeed oo iimaan leh oo intuu qabto nin qoomalood ah oo jirkiisii bedelay oo dumar isku bedelay oo nin baan ahay oo saas iska siinaya oo badexda ka tuuraya inuu sacabada u tumo shaki weyn bay dadka gelinaysaa marka ragga noocaas ah waxaa leenahay walaalayaalo iyo gabdhaha dumarka dumaro awal baydan rag haysanina oo raggii wada dhammaadeen oo dagaaladii ku dhinteene afartan taalama waxaa rabtaan inay bidixda tuurtaan maxaad ugu soo ololeynaysaan ood ugu soo ordaysaan ood u tusaysaan inuu qoomaluudka caadi yahay caruur yarar baan haysanaa tiinijaran haysanaa walaal jihaadaha ka luminina bliis jihaadaha ka luminina waad aragtaan soomaalilan hadda dabcasar inta ciyaal daba ordaysay hundreds or thousands oo caruur ah ama thousands hundred thousand maa laakiin thousands of kids ayaa dabcasar daba ordaysay oo aaminsanayd waxayna ku aaminsanayn waxay ku hadlayeen marka sidaas social media waa very powerful thing caruurta haddii halkan laga tuso waxyaalaha noocaas waa caadi they would expect iyaguna waxay rabayaan inay helaan attentionkii inay kii wareersanaa markiisii hore dhanba beri waxa badaxdu ku tuuraya xaggeed ra ka keensanaysaan ama idinka aad ra ka dhigataan ama caruurtiina dee marka fadlan waxaa idin leeyahay walaalayaalow caruurta iyo dadka yaan la jahawareerinin oo cuquba loo soo shubsa cuquba loo soo loo guranin cadadkan qof walba halkaa waxa uu keensanaya social media waa la wada ogyahay dadkan u sacbatumaya qoomaluudkana qof walba isaga hoostiisa buu ka helayaa sababtoo nacdan ilaahay baa ku socota inta uu isaga support garaynayo oo powerful siinayo bkaas hadda iyagiibaa kaa kalsooni badan jidka marayo saa iska siinayo soomaalida caayayo dumarkii caayaya waa maxay waxaase horta taasan ooga baxaya kusii dheeraan maayo laakiin fadlan cuqubada aan guranayno waa ta maanta waddankeena taala waxaan leenahay madaxweyneheena farmaajo maxaa sidan u galay administrationkii dhanaayas farmaajo maxaasaa u galay khayre maxaasaa u galay dee waxaasaa u galay cuqubada aynu guranayno iyo dhibaatada aan geysanayno bikaas qof walba maanta dhibaatada anigu maanta aan geystaa gurigayga imanaysaa ani iguma dhacayso marka dhibaatada inaguma arkayno laakiin hooygeeni ayaa kusii baaba-aya marka intaasaan kaga baxaya walaalayaal aada baan idin jecelahay reer facebook asxaabteeda marka fadlan waxaan idin leeyahay dabcasar ha loo kaco war dabcasar ha loo kaco war dadkani dad arxan ma aha dad arxan ah ma aha dad wax kala garanayana ma aha marka fadlan waa idin baryayaa anigu facebook kusii dheeraan maayo waan ka baxayaa laakiin ha loo wada kaco dabcasar qof kasta oo damiir leh ha soo boosgareeyo boostaryadooda ha bedeshaan facebook bagekooda qofkii live soo geli kara i will admire inay soo galaan oy ka hadlaan oo la yidhaahdo waxay khalad ah loo sheego bini-aadadka la ogeysiiyo what's going on inkastoo isagiiba hadda fiiriyadiisi meel walba ay yaalaan wixii hadda ka dameeyana fiiriyadiisi sida lagu heliyaba ay adag tahayba sababta ninkii wuu xiran yahay marka caldoon waxaan leeyahay caldoon he tried ninka la yidhaahdo caldoon cabdimaalik caldoon walaalo thank you waan kaaga mahad celinayaa inaad soo dhaweysay inaad markii hore aad ilaalinaysay nabadgelyadiisa runtii aada baan anigu ugu farxay markaan arkay inaad adugu gacanta ninkan ku hayso aada baan from beginningkii ugu walbahaarsanaa u lahaa alla kuwii buu gacanta uga galay markaan ku arkay inaad adiga haysidna wallaahi waxaan isiri rajuu leeyahay oo kan isagoo nabad qabo soo noqon haddana dee awoodiibaa gacantaada way ka baxday waan la socdaa fiidiyogaagii aad soo duubtay saaka waan arkay marka walaalow adiguna halkaaga ka dadaal wixii informationna soo gudbi iyo wixii annaga aan u qaban karnaba wiwana waxa annaga aan u qaban karo lacag hadday tahay xataa ha soo sheegtaan nimankan hadday lacag u baahan yihiin ha soo sheegtaan lacag annaga usoo ururinayna u keenayne laakiin ninkan fadlan freedomkiisa aldoono xooga saar walaalo macaano ninkan in loo soo daayo xurnimadiisa oo waddankiisa lagu soo celiyo marka intaasaan kaga baxayaa
reer Facebook waan jeclahay walaalo. Thank you for listening, you know you always my people. Marka khayr baan idinka tagay. Waxaan leeyahay caldoon ha loo kaco, yeah caldoon ha loo kaco. Dhammaan dadka daawanaya waan wada arkaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Magacyadiina ma soo wada koobi karo gabdhahayga. I love you all. Marka lambar telefoon baa ii soo galay. Marka de walaal intaas aan kaga tegayaa, macasalaama. The next time umalayn my Facebook inaas aan kusoo galay, insha allah waxaan kusoo galay ilaahay hayga haye. Laakiin fadlan walaalayaal caldoon, ninki la yiraahdo dabca sar u kaca please, oo halloo wada kaco. Arxan dad kale ma haysto, cid ma haysa, soomaali weyn buu haystaa. Shanta soomaali buu u dhimanayaa maanta. Ogaada maanta caldoon wuxuu u dhimanayaa shanta soomaali oo magacii afkiisa kasoo baxaysay. Maanta shanta soomaali walaalkeen u kaca. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Macasalaama.